وسيرك أريمها جودها الصومالية أحمد معلم فقيه أي شيء إن يسوع أفكاري دونان هو أنت مقالة الله سبحانه دين عوده. تاني أيا نقول إساء البابكي وجودن بيجي إلا قصو حلو حلو فدا بريق الصول ما دام أو هالشخص جسها حي. وراغدي يدي الدلادة أقونسي قليسي لبدا دقمو الله سعانو وضي يطليح ودونا يأينا إمام الكمد أحبنان نقضان سومالي لان تاسي بدل كيدا شير دق دقا أيي سوغو يمادين حلوفادة باريغا صول يوهو قامي ياشا جبهد مقالد الله سعانو كاسي هو أي كغار إنسان يين مستقبل كودا سياسة ديد يميشا أي هلكان أغا دقاقي دونا ما داما أوجي قبح سياسة ديد يقول درهويم بداني أي سووجيهين وربحين تيننا أيي نكوف لقيني ناقض بداسي soo afjaritaan ka dhaqdhaqaaqyada hoonta magaalada Laascaano oo ay ka socday magaalada Muqdisho in la soo afjaro qayb muhiim ah ayay ka ahayd kulankii labada madaxweyne ee Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hore u saxeeyay waraaqyada diila gelisay xulufada bariga Soolna uu sheegay inay albaabada ka xiri doonaan dhinacooda jabhada magaalada Laascaano oo dhaqdhaqaaq kasta oo ay halkaasi ka wadeen joojin doonaan inkastoo aan la ogeyn sida ay u fulinayso Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay joojin doonto faragelinta dhinaca bariga Soomaaliland ay ku hayso kaasi oo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay marar badan sheegtay in loo daba fadhiyo Soomaaliland magaalada Laascaano ayna si rasmi ah deegaankaasi iyo dalkaasi uga mid tahay hase yeeshee arrimahaasi oo dhig jalaq loo siin waayay ayaa waxa ay keeneen in waraaq la soo saaro taasi oo uu ku saxeexnaa Axmed Macallin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ila wareediyo kale inkastoo sheegayaan waraaqdaasi in la isla ogaa si rasmi ah ay uga wada tashadeen Soomaaliland iyo Soomaaliya ujeedooyin siyaasadeed iyo sidoo kale dabino qarsoon oo loo qoolayay huwantana ay ahayd hase yeeshee waqtigan haadirka ah albaabada caalamka iyo kuwa Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga soo daboolay jabhada magaalada Laascaano waxana ku cadeynaya shaqsigii ugu dambeeyay ee yidhi diile geliyay ayaa waqtigan haadirka ah kula jira dirir sida oo kalena sheegay inay soo xiri doonaan dhammaanba albaab kasta oo u furan waqtigan haadirka ah dhinaca Soomaaliya tabadel keda shir degdeg ah ayaa isugu yimaadeen xulufada bariga Soolo ay hor kacayaan garaadadu iyaga oo laba arrimood uga golaha lambarkoobna waxa ka ahaa inay shacabkooda u muujiyaan midnimo maadaama madmadow badan iyo damacyo iskhilaafsani ay ku hirdamayaan gudahooda sida ay uga gudbaana ay adag tahay go'aansiga inay godoonka ku jiraan iyo inay wax la qaybsadaan maamul goboleedka Puntland ayaa ahaa qodobka labaad ee ay ku gorfeynayeen kulankooda ay isugu yimaadeen magaalada Laascaano garaad jaamac garaad Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo kulanka magaalada Jabuuti ee iyaga loogu arinsanayay hase yeeshee ay tahay gabood fallo uu sheegay in laga geystay magaalada Laascaano oo aan halkaasi lagu soo hadal qaadin garaadada kale ayaa iyaguna hadalkooda waxa uu muujinayay mid ay midnimo iyo in mowqifkoodu uu yahay mid kaliya ugu dhuranayaan iyaga oo daboolka iyo daaha saaraya khilaafka xoogan ee u dhaxaya iyo sidoo oo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee halkani aan marnaba heshiiska lagu noqonayn halgankoodii oo noqday hal bacaad lagu lisay iyo hadafkii ay lahaayeen oo baabacati male waqtigan haadirka ah ka ah agtooda iyo sida oo kale deegaamada Soomaalida ayaa ah waxa kaliya ee ay ka arrinsanayaan waqtigan haadirka ana ay marti gelinayaan labada degmo ee Laascaano iyo Taleex oo gacantooda ku jira dhamaadka ka guuleysiga diblomaasiyadeed ee magaalada Laascaano hoonta waqtigan haadirka ah ku urursanayd ee calanka tawxiid kale ka dhanka ah ayaa ku ekayd sanadka 2023 maadaama uu 2024 waqtigan haadirka ah soo gelayna waxa soo afmeermaya gacan ku haynta deegaankan iyo yididiiladooda maadaama oo albaabada siyaasadda ee dibadda iyo gudaha ay ka qafilan yihiin waana sababaha arrinsigooda degdeg ah keenay waxana ila wareediyada goob joogayaasha ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed tala inay isugu geeyeen wax la qaybsiga maamul goboleedka Puntland iyo magaalada Garoowe oo ay hoostagaan